laba isjecel oo isku qalma oo Ilaahay isku wanaajiyay ayaan isku ogolayn laba isdhalay ayaan isku ogolayn laba cise iyo sharaf iyo karaamo ka dhaxayso ayaan isku ogolayn hadduu Ilaahay business aad leedahay Ilaahay kuu kala kiciyo oo Ilaahay ummadaada kuu qasbo laguma ogola oo waxaa la isku dayaa in businesskaas iyo nimcadaas Ilaahay ku siiyey haddii awlaad wanaagsan tahay hadduu businesska Ilaahay kuu barakeeyo haddii guri qurux badan aad ka soo kacdid haddii labis qurux badan oo qof elegant aad tahay gaari kala jiidan war wallaana lagugu ogolayn ya dad baa suuqa kuu galaaya oo geed gaaban iyo geed dheerba u koraaya inay nimcadaas Ilaahay kugu manaystay ka kala tuuraan subhanallah hasbunallah wa ni'mal wakiil war Ilaahay ha laga cabsado oo intaan lagu xisaabin isxisaabi war adduunkan waa laga tagayaa qofkan walaalka ah u ogolow hadduu ka qurux badan yahay ka qiimo badan yahay ka karti badan yahay ka sharaf badan yahay ka goobnimo fiican yahay war u ogolow oo la iska daayo ma aragtay suuqa la isku galaayo war qof hooyada ay aabaha dhashay qaarkood baa laga yaabaa inay farta dhexda ka qaniinaan oo maxay nooga fiican tahay ay kugu baalkiyayaan waanu aragnay ya marka Ilaahay laga baqo Soomaaliyeey 40 sano waxa sidan inoo galay waa xaasidnimadan iyo xiqdigan iyo wanaagan aynu isku ogolayn qof walaalka ah aadanba u ogolayn war adiga Ilaahay naxariistiisu way badantay Ilaahay bari si uu intaas iyo inka badanba ku siiyo Ilaahay ummadayda iyo amaan gali gaar islaam ayuu kugu yiri war xasad lagama sheegin wax qurux badan adduunyo aakhirada hada doonaysan inaad liibaanto ummadda Ilaahay nimcada uu siiyay u ogolow hasbunallahu wa ni'mal wakiil video wad arkaysaa boqolaal iyo kumayaal daawatay laba qof baa like saaraya comment ka bixinaya share saaraya inta kale yani wayn u quurin qofkan wanaagsan ee sidan ah message kan fiican soo deynaya ayaa laga dhimanaya war Ilaahay ka baqa wallahi Ilaahay ma aragtay baan naga dulqaaday ummadaasi haddii caafimaad iyo irsiq naloo hayo maanta dad badan baa ku jiri lahaa qubuurtaas laakiin Ilaahay baa naga kaafiyay ummadaas حسد ما يا أفلح والإلهي كبقى